mudanayaasha golaha baarlamaanka ismaamulka Garissa ayaa si kulul u dhaliileen dawladda dalka kadib markii ay ku eedeeyeen ciidamada dawladda inay afduubteen weelal badan oo reer Garissa ah oo wax dambi ah aan lagu soo cadeenin iyadoo maalintii shalay ahayd wiil kale lagala baxay magaalada Liboy waxayna mudanayaasha ugu baaqeen dawladda in dadweynaha reer Garissa ay yihiin dad Kenyaan ah oo xaq leh magacaygu waa Xanaafad Abdirahmaan Sheekh MCA laga soo doortay Liboy ward maanta waxaan ku kulanay waxaan asambalgeyna Garissa County Assembly isku imaanay anagoo rabna inaan la istaagno Garissa County at large gaar ahaan dadkii reer Liboy wiilashii la qaatay dadkooda inaan garab istaagno aanan u muujino inaan support aan siinayno aanan garab taganahayn aanan u duceynayno aanan dadaal muujinayno ilaa laga soo yiri wiilashaas inaan istaageynin waxaan meesha isku imaanayna cambaareyno dowladda Kenya gaar ahaan ciidamada KDF-ta kuwaasoo baryaan ku takhasuseen inay wiilashaena halaal ula baxaan anaga haddaan nahay mas-uuliyiin arrintaas arrin aan ku farxsan maahan anaga waxaan nahay codka dadka ayna soo doortay dadka ayan wax ku nahay waxa la qaadayna wiilashaanadii iyo waxaa la jiray nalaga midka ahaa markay anaga codka dadweynaha ku hadlayna waxaa leenahay dowladda Kenya baaq ayaan u diraynaa waana cambaaraynayaa arrintan foosh xun oo ilaa muddo dheer madaba socotay waan ogahay waddanka soomaali haddaan nahay islaambo in wax lan lagu sameeyo marginalization mararka qaar ay soo yidinaa inaan kenyan rasmi aan nahay waxaa hoobiya na siiyey dowladdan William Ruto markay soo gashay ballanqaad uu sameeyey in islaamka iyo soomaalida xadgudubka lagu hayo in laga joojin doono midda ugu weyneed aan filayna waxaa in wiilasha lala baxayo la joojiyo laakiinse way ka dartay anaga ma diidin inaan qof bini'aadam qaad u geli karo qofka hala qabto sababta aan u leenahay aan u haysanay police station-ka DCI-da waxbaarista arrimahaas waaye waxaan rabnaa haddii qofka qalad uu leeyahay in la qabto in xabsi la geeyo maxkamadda la geeyo haddii khaladka loo helay qofka la xiro raalli baan ka nahay laakiin dhallinyartii shaqala-aanta ahayd oo iska shaqaysanaysay waalidkood wax maaleysay meeshaa nolol maalmeed ka samaysanaysay har iyo habeen in halaal loola baxo mid aan aqbalayo maahan haddaan madaxdii aan ahay Garissa County iyo dhammaan soomaaliweyn waxaan leenahay arrinta arrin qaldan waaye raallina kama nihin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed sheekh magacaygu maxamed sheekh waa MCA galbasigaal wood waxaan ku sugannahay baarlamaanka Garis annagu ah mudanayaasha laga soo doortay countiga Garis halkan waxaan isugu kaankeyntana waxaa weeye cabasha iyo dhib maaragtay soo siyaaday oo aan la yaabannahay isu socdo oo u baahan reer Garis haddaan nahay inaan tala weyn ka yeelano maalin walba qof baa lala baxayaa dhowr qof baa lala baxay oo u dambeeyey muxuu ahaa jaamac oo Liboy laga qaaday shalay u dhexeyso muxuu ahaa Dubley iyo Liboy police station dhexeeda lagala baxay laga qaaday Cabdixakiin baa ka horreeyey dhowr dhalinyaro fara badanna waa la qaaday ilaa toomeeye baa lagu xisaabayaa oo Faafi iyo Xagadheere ilaa Sankuri iyo dhammaan inta qof ee maalin walba lala baxay magaalada gudaheeda hata har iyo habeen laga qaadayo marka arrintaas aad noo dhibtay marka waxaana leenahay arrin la yaab leh arrintaas anaga mas-uuliyiinta daanahan waan cambaareynayna waxaana leenahay qaybaha amniga Kenya in arrintaas ay gooni ku fiiriyaan maxaa yeelay si hadda ku socota gacanta bay ka bixi doontaa hadda Liboy xaaladda ma degno ilaa shan ilaa maanta xaaladda ma degno way kacsan tahay xafiisadii kudi iyo maartay station kudi la tuban yahay kacdoon culus baa bilaabanhayaa meel walbuna ka bilaabanhayaa marka qaybaha amniga waxaa leenahay arrintaas gooni u fiiriyaan madaxweynaha waddanka madaxweyne Ruto wixii aan ku ballanay oo markaad soo gashay aad ballan qaaday muxuu ahaa dadka lala baxay la laynahay inaad joojiso oo aad haddana wixii uu soo laabtay marka hadii aad ogeyn iyo hadii aad ogtahay talaabo cad inaad maartay meesha laga qaadan u baahanahay maxaa kaloo la yaab leh anaga mas-uuliyiintii inaan arrintanayto aana dhibka jiray inaan horta gacanta isqabsanno haddaan nahay mudanayaasha laga soo doortay Garissa County MCA-sha baan nahay governor baan nahay senator dhammaan inaan horta isku imaano si degdeg ah shir degdeg laga galo go'aan rasmi ah laga qaato dadka maqan oo aan garaneyno oo ilaa hadda barkood la tuhmayo meelaha lagu tuhmayo in lagu hayana soo la soo sheegayo maxaa rabnaa in hadii dambi lagu hayana la keeno qaybihii u xilsaarnaayeen oo maxkamad la keeno oo dambi lagu soo eego hadii kalena dadka loo soo fasaxo intaas baan leenahay si goorina xawlaha la hayaa wasiirkeena ka imaaday countiga Garissa wasiirka difaaca madan laga soo doortay Huluuqo Cabdi Cumar Saciid waxaan joognaa halkan isugu imaanay Garissa County Assembly annagoo rabnaa inaan ka hadalno dhowr shay midda ugu horreysa waxaan rabnaa inaan cambaareyno falka xun iyo falalka xun ay dowladda ku dhaqanayso ay shicibkeeda ay ku samaynayso
dadkan waa dad wadani ah kibaanna haysto dad soo doortay ee wadaninimo sheeganayaan marka waxaan rabnaa dadka dastuurka ilaalinaya ama xaqqa ka shaqeynaya inay maartay si dastuuriyan ay dadkan ula dhaqmaan hadii dambi ay galeen la hoos keeno meesha ee loo baahan yahay kootiiniga in la keeno haddii dambi galeen la soo siidaayo family wada ku rafaasan oo walbaarka haya ilmiiba agoontoobeen oo wax lagu sameeyo hata la garanay hooyooyinka garan la abooda meesha u jiro marka waxaan ka codsanaynaa dawladda falkan xun ay ku dhaqanaysan oo dadsan in laga gaaro waxa kale oo aan u direynaa baarlamaanka NBA-sha laga soo doortay Northern Kenya ama Garis shakhsiyan inay biilkan ay daragoonyan biilkan la mariyay oo antiterror biil la dhigay inay soo qaadaan amendment lagu sameeyo oo la mariyo dawladda awooddana isticmaal haaso dadka iskala baxayso sidii jabhad ahaan ay kula bixi inay joojiso oo maalintee la sameeyo amendment dadkan la horkeeno maxaa sida qofkan ay meel buu ka imaaday kibaanna buu qabaa chief baa u gooyay MCA ka imaaday MP baa ka imaaday governor baa ka imaaday senator baa ka imaaday qofkii inuu walaaq loo qoro loo dambigaas lagu soo sheegay isurgee meesha dawladda booliska tag ama chiefka u tag chiefka ku keeno wixii lagu hayaan ogaano haddii dambi lagu helana annaga ruux dambiile ee garab uma noqonayno al-shabaab waxay dhibahayso oo habeenya dharaarba beecsharadii wadooyinkii iyo horumarkii oo dhan ay lid ku noqdeen waa annaga marka dawladda ha fahanto annaga oo dhan al-shabaab ma nihin ninkii xunna fartaan ku fiiqayna dawladdana waa lala shaqeynaa laakiin dadka ayaa loo gafin NBA-sha marka waxaan ka codsani biilka maalinku maray baarlamaanka dagaalkii ka dhacay waan arkayne dharagoonyan biil buu ahaa wax la rabay ma ahayn biilkaas in la soo celiyo amendment lagu sameeyo laga toosiyo qodobaha uu ku qadan yahay dawladda iska sameysanaysa falka alla falka ay doonayso midda kale waxaan codsanaynaa dadka mas-uuliyiinta oo hadda maanta aan ku faanayno oo nabadgelyada gacanta ugu jirto waa dad islaam ah nimiyo dadkiina u shaqeeya runta la isku sheego wixii xil oo la hayo ummadii loo hayo si cadaaladnimo ah loogu dhaqmo ummadda maayta la xasuuqayo afadir inaga waxaa noo dhaanta inta ruux nawrkiintiin disiin aan ka samarno mar calabadeegaana waan qarnaa laakiin ruux iska maqan sanad wuxuu yoolo ogeyn ilmiis agoon miya islaanti mala dumaali maxaa la samayna marka waxaasaan ku jirnaa waxaan aha nagalada dad islaam ee mas-uuliyadda nabadgelyada ugu jirtaa gacanta nimanyahow dadkiina u shaqeeya lilaahi nimana ku shaqeeya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقة وعبد الرحمن بور امسيق لغا صدر تسانقر محاو مليني مانتو ومالين آت عن اوني جبسنة ومروكسنة هاي ما داما وقت والبابو اي مالين والبابو عرما آت افوالحون اينو اين سوغار ايان ودالين يرى بيني مالين والبابو قريها لغا لبحايا عرما ها صورت وعرما آت افوالحون المهيني با قريها لغا لبحايا security waa guriga kala baxaya ciidanka waa guriga kala baxaya haddana aan la arkeynin markay guriga kala baxaan inay maxkamad geeyeen intay geel lahaayeen ayay waa la arkeynin oo war laga haynin maxaa u maleeyna arimaha anaga arimaha aan dul qaadan karno ma hadaanahay madax laga soo doortay Garissa County maalin hore maxaa jiray wiil ay dhahan Usmaan Yusuf Guure oo laga soo qaaday nunow habeenimo ayaa gurigiisa asagoo jiif ilmiis dhex jiif laga soo qaaday ilaa ay hadda muddo 3 bilood uu maqan yahay meel uu joogay lama sheegi karo dawladda ayaa gacan ku haysata may dileen siday ku suubeen ilaa hadda war kaba hayno maxaan codsan lahayn ninka asaga ah haddii dawladda ay hayso si degdeg inay ku soo celiso maxkamadda ay keento sidoo kale maanta maxaa laga qaaday wiil Cabdi Xakiim oo shalay laga qaaday Cabdi Xakiim Libooya maal hore ku kale oo jaamacada dhigay Aadam oo asagana reer Libooya ha la qaaday Jibriil baa laga qaaday xayar dheere xareed yar la dhigay oo Aadan Qaliif ayaa laga qaaday xaluuqo berina anaga inoo soo socota marka anaga mid aan mid aan ogolaanayna mooho maxaan rabnaa dadkeenni eheladeenni dawladda ee haysata xoog ay ku qaadatay in haddii dambiyaad lagu hayo maxkamadda la keeno haddii aan la keenaynin anagaanu qasbina anagoo madax ah inaan dadkeenna horseedno oo mudaaharaadyo waaweyn aan qabanno magaalada aan ka qabanno sifay dadkeenna u maadaan laba farin baan rabaa inaan u faro walaalkeen wasiirka Aadan Barre Ducaale oo ay difaaca iyo interior ministerga Kindiki iyo madaxweynaha markaad soo galeyseen maxaa ballan ku qaadeen in la joojin doono extrajudicial killing iyo forced disappearance in la joojin doono laakiin waa inooga darteen runtii waa inooga darteen maalin walba dadkeena la baxaya maxaan ka codsanaynaa mudanaha Aadan Barre Ducaale iyo Kindiki iyo Ruto in dadkeena waan jecelnahay nolo soo celiyo haddii dambi lagu hayna maxkamad la geeyo marka waa maasantiin ana majority leader Garissa County Assembly
مالنا ودغار سياسي مالنا واسقر بستاك ما انتو عركيسان وحن اصبنا محني انكاها اللينا وعدبنا وهايستو هنا اسكاها قرقارنو بان يرف ربنا بالقفا شيء والقاضي زولي فربنا لا قاضي لغوية إلا إبالان بلا إلا يهلوقو إلا يدداب زولي ذي نبتقليه آد بوحنت لالين فربنا سوشي سينيسي وبركوب ملعيه هذا آن هين هدان شيء كرحد هالكم بدو حالي راه عبد الحكيم محمد حسن باليرها لجن بكم هذا راه جامع وحاجر آدم محمد بير بالله سبنا عثمان يوسف قوراج جرا أصلا مينو لا قاضي دمان خيري دكت كان إكب حين اللي ولا هي وحلينا سمر موجية إلى يجينا نبريا أنا إذا جرب تابعنا هي سياس إنه جليه.